daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan halkani waa qabriga Sheekh Isxaaq oo ku yaala degmada Maydh ee gobolka Sanaag sheekha taariikhdiisa ayaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo waxa halkan ku aasan sidoo kale Sheekh Isxaaq iyo qaar kamid ah awlaad u dhalay qofka haya furaha sheekha qabrigiisa bal taariikhda sheekha qabriga inta qofka kula aasan bal looga waran halkan Sheekh Isxaaq waxa weeye meesha Maydh la baxday Sheekh Isxaaq waa ku aasan halkan Maydh la baxday waa magaalo ahaan jirta waa tan tuursi ceelka isaga qoday sheekhu markii ugu horeysay ceelkaas ka soo bilaabay dabeetana biya ka soo booday xareeda ceel halka ku yaala ceel daahir baa la yiraahdaa waayahay Soomaad garan qudbiga isaga gacantiisa ku dhahay Sheekh ku aasan sheekhu ma intaanu dhiman ka hor buu qudbiga sii dhistay isagoo xaya ayuu dhistay laba nin oo shariif ah la dhis laba nin oo shariif ayaa la dhisay 700 sano ayuu dhistaa waxaanu waxa weeye markaa yaani awlaadiisi waa ku aasan imsa la aasan sheekh waxa weeye laba shariifa oo qudbiga la dhisay Muuse awal أيوب سمبور إسماعيل عري أنت صلاة أنت كواسة أنت كلو واحد كواسة دالو أيارب كواسين الحين شوف كارين يا مركا وحوي لبدي إسلامات مقعد يحبوش بالكوش مقعد يحبوش يكون كوش شيخ مقعد واحد كواسة طيبور كرامي هوستير وطا هل كتاجد حبالينه كم غير وانقرت حبوشنا دارن bay ku aasanta meesha dhalan laayo ay ku aasanta way Soomaaliga marka waxa weeye anagu marka halkan waxaan xabaalaha u ducaynaa xabaalaha ayaan u ducaynaa waanu ilaalinaa waa taariikhdii Isxaaq ayaan ilaalinaynaa waan u ducaynaa imsa sanad ilaalinaysi ila 30 sano ayad ilaalinaysi furaha yaa haya furaha waxa haya Saciid Cabdiraxmaan Saciid Maydh adiguna wad caawisamiya caawiyana marka bal duruufta iyo xaaladda iyo leerka sida loogu daariyo nooga waran leerka waxa loogu daaraa waa kala nooc mar waxa weeye waa machine mar waxa weeye solar mar ban nooc baa loo keenay dadka reeshay baa u keenay yaa u keenay ummadda reeshay aqoon waa machine leer baa muddo dheer ka bixi jiray leerkaas muxuu ahaa waa marka Rabbaaniya هذا مسك رباني بس الله كسوح واسك رباني من الله يبي بحجري وسي شيء شيخ وحين نلقى يبغى دون أولاد